الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. وحنكو جيرني موضوعي حقوق ده سوجينكا labadii nooc ee Ilaahay isku dooray subhaana wa ta'aala. Mid kasta oo kamida xuquuqii marka lagu lahaa, waxaan wax badan ka soo tilmaanay dumarka xuquuqaadka marka lagu lahaa, taasoo aan soo tilmaanay inay kamid yihiin waayo waa wixii guriga uu ku dhisnaa, waayo waa wixii nebiga uu yiri adduunkao dhan waa mataac, mataacdeedan waxaa u khayr badan almar'a saalixa, gabar saalixad ah oo markaa fiicanoo diin Ilaahay ku socota subxaana wa tacaala. sida aan la socono, Ilaahay xuquuqu wuxuu ugu talagalay in reeruhu ay sii dhisnaadaan, in laga ilaaliyo burbur, in laga ilaaliyo shiqaaq, in laga ilaaliyo iska hor imaad, in laga ilaaliyo wax allaale wixii keeni kara inuu aqalka markaa dumo. Sidaa darteed ayaa ragga ayagana waxaa laga rabaa xuquuq aan taa ka yarayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib uga dhigay dushooda. rasuulka sala allahu calayhi wasalamna in badan uu tilmaamay, ilaahay isagoo tilmaamaya xaaladda wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, la mucaamala, la dhaqma dumarka wacaashiruuhunna bilmacruuf. macnaha macruuf waxaa loola jeedaa waa wax walba oo curfi ku jira, waa wax walba oo macruuf ahoo wanaagsan, sidaa markaa kula dhaqma. ilaahay xaaladda marka uu tilmaamaya subxaana wa tacaala wuxuu ragga u xusay inay jiri karto khuluq ama dabeecad lagu karaahsan karo dumarka. hadday dhacdo buu yidhi ilaahay fa in karihtumuuhunna, haddaad ku karaahsataan xaggooda shay, wuxuunbaa lagu qoonsaday fa casaa an takrahuu shay'an, way dhici kartaa inaad shay ku nacdaan, way dhici kartaa inaad shay ku karaahsataan, waa dhici kartaa shay inaad mutaqaana aad isaga hor imaadaan. ee xaaladdu hadday sidaa noqoto oo arrinta laysaga hor yimaado, dhaafa buu dhahay ilaahay. macnaha canaan iyo dhibaato iyo waxyaabo kale ha keenina, sababtu waxay tahay fa casaa an takrahuu shay'an, ee xal la arkaa inaad shay ku nacdaan, ilaahayna khayr fara badan uu yeelo subxaana wa tacaala. xaqa dumarka marka ay guursanayaan, waxaan sida ragga u soo tilmaannay inay ikhtaartaan mar'a saalixad ah, waayo dumarka afar baa loo guursadaa sida nebigu tilmaamay: waa maal badan, waa xasab fiican, waa qurux badan, iyo waa diin. afartaa ayadoo ay tahay buu nebigu yidhi fadfir bidaati diin, waxaad ku liibaantaa midda diinka u saaxiibka ah. macnaha dooraa laga wadaa, ikhtaarkaaga iyo waxa aad qadarinayso diin ha noqdo, waxa kugu kallifaya in qofkan guursato diin ha noqoto, waxa kugu xambaaraya diin ha noqoto, saasaa loola jeedaa. haddii aadan sidaa yeelin buu yidhi nebiga taribat yadaaka, gacmahaaga ha ciidoobaano. idan dumarka marka ayagana marka ay guursanayaan waa sidii ragga oo kale, waxaa laga rabaa ayagana xulku inuu noqdo diin. marka nebiga mar allaale markii nimanka uu la hadlaayay si toos baa lagula hadlay, ama marka dumarka loo baxay wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam hadduu idiin yimaado nin diinkiisa iyo dabeecaddiisa ay idin cajab geliso sawajuuh, u guuriya. macnaha meesha waxaa laga fahmayaa inanta mar walba in la maamulo, macnaha in ay noqoto qof laga dambeeyo. sababtu waxay tahay waxyaabo fara badan ayaa laga yaabaa inaysan dhacsan karin oo xuquuqaadkeeda ah. mar walba waa la garab taagan yahay, safarka waad aragteen maxram ha raacaa la yidhi, marka la mehrinayo waad aragteen ee weli ha bixiyaa la yidhi, mar allaale marka la fiirinayo ama guri ay ku jirto maxram ha la joogaa la yidhi. idan wuxuu ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala shareecada islaamka in aynan keligood muqawamaad samayn karin, wayna taagnaan karin, ilaa ilaahay uu yidhi awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. adduunka oo kale dumarka awaman yunasha, ma waxaad u yeesheen ilaahay mid la amaamuday oo xilye iyo qurux lagu amaamuday oo haddana dood u saaxiib ahoo dood aan baxsan karin?
أنا داد ما بحسن كرتو سيدا درتيد أي إلهي سبحانه وتعالى أيضا وكت المامية مرول بإن يضعف يهين أو أن لأورن هداد قرسنيسان سايالا أو مرول بإلهي وحولها لا ولياشا مرفير إله محولي هاي وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم مر إله محولي سبحانه وتعالى هقرسنين مرك رجل لهاد لاي مشركين تا حتى يؤمن حتى ولا تنكح المشركات قبلها مشركات كهنك أحسنين إلا إله الرومينيان ولا أمة مؤمنة أظن مؤمنة أيا كخير بدن مد مشركات دو مركي مركي للهد لا إلى وحو يري ولا تنكح المشركين هأقورينين قبلهين مشركين تا إلا إله إيك الرومينيان ولا عبد مؤمن خير من مشرك أظن مؤمن أيا كخير بدن مشركة هب إذن عجب قليو قرح ذو ذا إيمال كو ذا إيقابيل كو ذا بو ضهي إلهي سبحانه وتعالى مركة تامر والبوحي تلماميسا إن ضمر كي لو تلمامايو رقا أيق وليالك آه إي مركة قعنتكو هايا إذن وحا أقوه رأي إي قبر مؤمنة ذا لقد دونا يا وحي تهي مركة هوري إنا إسكا فيريسو ونا فيريسو دين هي دبيعات نباتة ذا بضان إيمان تتالا أيا وحي تهي dumarka waxay in badan u qeylinayaan waxay tahay asalkii hore ma aheyn ikhtaarka iyo doorashada wax diin ilaahi ku saleysan subhana wa taala ma aheyn bis waxay ummalayeen in dumarka kaliya loogu tala galay in ayaga diin loo fiiriyo sida dumarka loogu tala galay in diin loo fiiriyo ayaa ragana loogu tala galay in diin loogu fiiriyo sida darteed ba in badan la tilmaamaya oo la leeyahay haddii diin iyo dabeecad aad kula dhacdaan us u guuriya haddaadan sidaa yeelin buu xadiis kale ku daray adduunka dhan fitna ahaanaysa iyo fasaad cariid ah oo weyn sababtu waxay tahay alla ka cabsi iyo waxaa loo baahan yahay taqwo iyo waxaa loo baahan yahay diin iyo waxaa loo baahan yahay ku camal fal iyo waxaa loo baahan yahay salaadu kasho iyo waxaa loo baahan yahay diin aqoonid xaaladdaasoo dhan ninkaa laga doonaa oo markaa laga rabaa Zayd ibn Xaritha mar allaala markii Zaynaba loo guuriyey ee rasuulka uu u yimid sallallahu calayhi wasallam ee uu yii rasuulkii allah waxaan rabaa inaan Zaynaba faaruqo oon iska furo rasuulku muxuu ku yiri amsik calayka zawjak wattaqillah macnaha naagtaad iska haysa ilaahay ka cabsa buu dhahay ilaah subxaana watacaala amsik calayka zawjak wattaqillah ilaahayna ka cabso wattaqi illah maxay tahay macnaha waa diintii waa ku dhaqankeedii waa waxyaabaha uu furiinka uu ku joojin karo waa waxyaabaha uu dhaqan fiican ula imaan karo waa waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ula garab galo meesha uu ka imaan karo beyt saciid ah oo markaa liibaan ah saa darteed buu nebigu ku yiri amsik calayka zawjak asagoo ilaahay noo tilmaamaya naagtaada haysa wattaqi illaha ilaahayna ka cabso wattaqi illah maxaa loogu daray waxaa loogu daray haddaad ilaahay ka cabsanaysidna waad dhaqmaysaa haddaad ilaahay ka cabsanaysidna xuquuqaadkeeda waad bixinaysaa haddaad ilaahay ka cabsanaysidna khayrkii wanaagga waad dhiibaysaa haddaad ilaahay ka cabsanaysidna waa sida haddaadan ilaahay ka cabsanina waad ku tumanaysaa macnaa saasay cabbiraysaa amsik calayka zawjaka wattaqi illaha ilaahayna ka cabso subxaana wa tacaala wiilasha mar allaala marka dumarka ay xulanayaan diintaasaa lagu xushaa maanta waxaa la isku xushaa xoolo waxaa la isku xushaa qabiil waxaa la isku xushaa sidii aroos fiican loogu dhigi lahaa waxaa la isku xushaa wixii la siin lahaa waxay ku xulanaysaa wixii guri la dhigi lahaa waxaasoo dhan wax ma dhaqaan ee waxaa wax dhaqa dabeecadda waxaa wax dhaqa waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ah fulinta uu markaa fuliyo marka intaas aad u ogaato oo inta aad iska ogaato inta dhaahiraan aad ka ogaan karto xaaladda noocaasa ayaa loogu talagalay marka inay gabarta ku xulato guurkeeda waayo waa mustaqbalkii ugu dambeeyey sababtu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha waxay ku kala duwan yihiin gabar hadday nin guursato waxaa ka mamnuuca nin kale inay guursato ilaa in la talaaqo maahane laakiin ninka waxaa asaga ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala ilaa labo ilaa saddex ilaa afar marka taa marka waa sheegii ugu dambeysay gabar waa waxa keliya ee adduunka ay ka sugaysay waa waxa keliya adduunka ay ka raadinaysay marka arrintii hadday kaa xumaato oo ninkii nin xun uu kugu noqdo oo nin sigaariyo cabi uu kugu noqdo oo nin dhaqan aqooni uu kugu noqdo oo nin dhib badan uu kugu noqdo
oo nin aan wax mutaqaana fahmi karin ama diin ilaah iyo ka cabsasho allah aan kugu dhaqi karin uu noqdo, idan guurka wuxuu noqonayaa guur khasaaray, wuxuu noqonayaa guur aan lagu faa'iidin. Ilaa waxaad arkaysaa gabdho hal mar ayagoo la talaaqay, ayagoo cunug ama laba cunug wataa, ilaa hadda aan la mehersan. Sababtu waxay tahay wel waxay ka cabsanaysaa dhibkii hore. Guur kasta ay gasho waxay ka cabsanaysaa amuu kii hore noqdaa, amuu kii hore kugu noqdaa, see xaaladaadu noqonaysaa. Idan waxaa ku dhacay moral jab, waxaa ku dhacay niyad jab, waxaa ku dhacay mashaakil. Sababtu waxay tahay nin kasta waxay isleedahay kii hore amuu ahaadaa, waxay isleedahay dhibkii hore amaad kala kulantaa, waxay isleedahay ama sida aydoo guurkii rabtaa, ayadoo guurkii u diyaar ah, ayadoo guurkii doonaysa, ayaa waxaa laga yaabaa inay uga ta'akhurtay, uga daahday, ay dib uga dhacdo musiibo ku dhacday darteed. Musiibo ku dhacday darteed ayaa markaa laga yaabaa. Marka xaalku markuu sidaa noqdo oo arrintu meesha ay marayso, idan waxaa loo baahan yahay markay ikhtaarato oy istiraahda allay lehee midka keliya ee aad nolosha la qaybsan karto, midka keliya ee aad ka dooratay waxaan nin ee adduunka jooga oo dhan waa midkan, intaa ka bacdi ilaahay bay aadaysaa subxaana wa tacaala. Maxay ka raadinaysaa ilaahay? Istikhaara, khayr bay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala. Allahuma inii astaqdiruka bicilmika wastaqdiruka biqudratika waas'aluka bifadlika alcadiim fainaka taqdir wala aqdir wataclam wala aclam waanta calaamu lghuyuub allahuma in kunta taclam ana hada nikaax. ilaahayow, waxaan kaaga khayr dalbanayaa khayrkaaga, waxaan kaaga awood dalbanayaa awooddaada, waxaan kugu weydiisanayaa fadligaaga cadiimka ah, waayo ani ma ogi, adi waad ogtahay, ani ma kara, adi waad kartaa. Wa anta callaamu lghuyuub, qeybyaalka caalimkooda oo dhan ayaa tahay. Ee rabbiyow, haddii aad tahay waaba tahaye arrintan guurka ah iyo wiilkaa aan raba inaan guursado inuu khayr ii yahay diintayda, adduunkayga, noloshayda, caaqibada ciribtayda. ilaahu ii yasir, ilaahu ii fududey, ilaahu ii barakey. Waa duco kama dambays ah, waa istikhaara. Maa qaaba man istaqaara, qofkii istikhaara sameeya maba hooga buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Saa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa, ilaahayow waad og tahay aniga waxba ma ogi, cilmi ayaad u leedahay aniga wax cilmi aan u leeyahay ma jiro. Waayo guurku maa cana la dhadhamiyo, ilaahay baa loo tala saartaa subxaana wa tacaala. Bacda dadaal uu qofku dadaalo kadib istiqaaradaasuu dabadhigayaa. Maxaa ducada ku jirta? Allahuma in kunta taclam ana hada amr, amarkan haddii shar uu ii yahay, uu khayr ii ahayn, oo aan ku dhibaatoobaayo, oo dab lagu gubanayo uu ii yahay, ilaahayow diinkeyga iyo adduunkeyga iyo macaashkeyga iyo noloshayda dambaba ilaahu iga leexi, asagana iga leexi, ana iga dadab. Ilaahayow labadeen haba isku keeninba. ilaahayow intaan arooskii meher ku dhicinba na kala fogey. ilaahayow intaan laisku imaaninba na kala dhaqaaji. ilaahayow intaan waxaasoo dhan ay dhicinba, ilaahayow mashriqii maqrib na kala geey. waqdur liy alkhayr, khayrkana ii qadar meesha uu ku jiro, intaa ka bacdina iga raali noqo. intaasay samaynaysaa gabadha muslimada ah. intaa wixii ka dambaysa arrinta waa la gudagelayaa, arrinta waa la gudagelayaa. waxaan soo tilmaannay wiilka oo hore loo soo tilmaamay inuu gabadha iska fiirin karo, bilcagsi ayadana way iska fiirin kartaa, ayadana way iska fiirin kartaa. sidaa darteed ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu arrinta ama faa'iidada ku jirta ay tahay, hadhow waa laisku daa'imayaa. hadhow qof kasta qofka kale calaa basiira ayuu ku galay, hadhow qof kasta qofka kale aragti fiican ayuu u imtiqaana ka helay. xaaladda noocaas ah ayuu ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ama dadka isguursanaya oo markaa amray gabdhaha muslimaadka ah. intaa ka bacdi wiilka markaad saa u ogaatay, kadibna ilaahay subxaana wa tacaala aad u tala saaratay, ayadoon wax dheedheer laysla soconin, ayadoo wax imtiqaana dhibaato meeshii aysan dhicin, ayaa waxaa la rabaa in isla markiiba zawaajkii ama meherkii markaa la sameeyo. dumarku meher ahaan waxay u sheegan karaan wax allaale wixii ay doonaan, laakiin si qaas ah ayaa loo cayimay meherka kan u yar inuu u baraka badan yahay. meher kasta meherka kale inta uu ka yar yahay ayuu ka baraka badan yahay buu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam. gabar baa lagu mehriyey ee mutaqaana sawiiq, sida xadiisku tilmaamayo, gabar baa waxaa lagu mehriyey nacalayn,
ولا بدعس جربا وحا لغو مهريي خاتم من حديد ولا واي ما هني حالدها سدن بو تلماميا جبر با نبيغا اوتيميت صلى الله عليه وسلم مركي اوتيميت ايي تير وحان كوغو ايميت ان نفتيده كو هيبيو سا انت اوفري نبيغا ثم طقطع راسه مدح سكر روحي مركاسا نبيغا ننبا يري رسولك الله هدي اديغا دن اي حاجه اذن كلاهين اني اي غوري مركاسو رسولكو كوير محاد هيستا نينكي محاد هيستا وحم هيستا بو يري أورد بابا إلتمس شيء وحسو را راذي هو بحي وسوي وصو نقضي وحوا سوي نقو وحكال راذي مي ما هيسا مصوها شيء مي ولو خاتم من حديد مرك حديثك وحلق فهما يا هدي خاتم كي حديدك أوكين لها وفرانتي برقة ما أهم تقارن نحس ما أها فضة ما أها مار ما أها ذهب وحير فرانتي أو خاتم أو حديد بركة سميسن انت كبعد وحير كي حتى وانسوي هدي أتسوي سيوحو يري هذا إزاري قو أم بان لاي رسولك الله ورمحي كفالي سابو داي نبيغا قو إزارك هداد أذيق اللي بيست أيضا كنرلا هدي أيضا لسي أيضا وحكهي سنين مركا محي كفالي محو أنفعيا محو أتريا فراتيغا درتا ساسو متق أي معنا معوست هذا أذيق أذ مركا اللي هاي وحو أنفعيا مجربو داي رسولك صلى الله عليه وسلم انت وحي كدن بي وحد نعضي مركا إنو ننك إسكفر إستي wuu fadhiistay fadhigii baa ku dheeraaday kadib uu iska istaago wuu baxay nabiga uu wacay kaali baa la yiri maxaad haysataa ama maxaad taqaana oo qur'aan ah maada macaka min alqur'aan markaasuu rasuulka ilaahay waxaan aqaanaa suuratu albaqara walatii taliiha wa albaqri aal cimraan aal cimraan oo 200 oo aayadood ah iyo suuratu albaqara 286 aayadood ah isku dar 400 iyo 86 iyo 6 aayadood ayuu yaqaanaa دش ما كأخرين كتاب الله النبي صلى الله عليه وسلم ها رواد وحيت القرآن كبر مثل رسولك حكير 20 آية لبعتن آية ضد بر تاسو رسولك كل مهريي صلى الله عليه وسلم إذا ماشي حلق فهم يا نكاحة كان أجو بركة بضن إنه أجو قيمة بنية هاي وحي كتر تمان قبلها تبين كحفلة ده وحيابها الله تمه وحيابها الله قسمه قرش ككبحة هوتيل كان لغو دhigo ka ugu quruxda badan kan ugu lacagta badan inta waxyaabood ee meesha yimaada xaaladaha soo dhan taana dumarka ina iska ilaaliyaan waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay walaasiyama waqtiga lagu jiro oo xasaasi ah oo dad badan ay baahan yihiin oo dad badan ay dhibaateysan yihiin oo dad badan waxay cunaan ay la yihiin inta saraaf lagu sameeyo waa shay laga fiican yahay oo marka laga haboon yahay xaaladda noocaas marka la sameeyo oo gabadhii ay sida u ogaato oo la soo kaxeeyo oo gurigi la keeno habeen dhixda xaqiiqii baanu ka hadalnay oo ugu weynaa hadii nabiga amri lahaa inuu axad axad kale u sujuudo in gabadha la amri lahaa in ninkeeda ay markaa u sujuudo xaalku markuu meesha marayo ninkii iyo naagtii haddana isu yimaadaan gabadhu waxay yeelanaysaa xuquuqaad aad iyo aad u tiro badan kow rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay gabadha muslimadda ah marka la soo guursado oo guriga la keeno habeenka ninka lagu mihrinayo shiiqa qaaliga ah ee wax mihrinaya hadaladiisa waxaa ka mid ah markuu aayadaha ilaahay akhriyo markii wax allaala wixii loogu tala galay oo khayr iyo wanaag ah uu marka akhriyo wixii aayaad ah marka uu sheego la yiraahda ma ku aqbashay inuu yiraahda ninka qabilto waan aqbalay qabiltuda macnaheedu waxay tahay wax walba anaa dusha saartay waay maanta wixii ka dambeeyo wixii ka soo wareegtay reerkoodii wixii ka soo wareegtay kanafkii iyo racayadii ay ku jirtay wixii ka soo wareegtay qofkii mas-uulka ka ahaa wixii ka soo wareegtay meeshii ay joogtay wixii u soo wareegtay dhinacayga waan aqbalay macnaheeda waa sidaa maalinta wixii ka dambeysa hadday dhimato aday kaa dhimatay hadday baahato aday kaa baahatay hadday dhar la'aato aday kaa dhar la'aatay haddii dhib ku dhaco adiga xaggaaga ayuu imtiqaara aduu kugu dhacay xaaladda noocaas ah waan aqbalay wax sahlan ma aha waan aqbalay wax fudud ma aha waan aqbalay wax mataqaanaa yasiir ah oo sahlan oo fudud ma aha sidaa darteed ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ragga mar allaala marka ay sidaa yidhaahdaan oo habeenka ay soo milkiyaanay tamliikiyaan oo ay gacanta ku dhigaan oo loo soo xareeyo inuu asaga mas-uuliyaddii gabadha oo dhan marka uu qaaday.
على دنا عصا ايو الهي تلماما يا سبحانه وتعالى مالنتا وحي كدن بيسا اذيغا ايا غبدنا مسؤول كاهي اوغو نممكي اسكي انسكي مهرسدين او قاليغا مركي اياده او اخريي شهر عسل كين اي كبحين او الا اي حد الا ساري لا يهي او عرب اي عرمل اي ديغين ان لا اوغين دقنا ان لغا هيسن دغيدنا ان لغا هيسنين مالنتا قيامها ميشي اي جلي لهايين ايا مركي لا دونيا مالنتا اخر امانه الهي او ديبي او اي بلان كو قادين ولي بايدها لغو دول اخري مركي لغو مهرناي ما سهلنا ولا ليال وسدح سورضوت اما سدح عيضوضو متكست يا ايها الذين امنوا اتقوا الله كبلا بنيسا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون فيه وحكجرا واتقوا الله نك يا لغو دول اخرينا يا انت وحال ربا انو عبصدو قبر مسكين وان وحب اوودي كيرين يا لغي يا با ايو ربا انو غعنتا كدغو او غوري لا غالو او الباب كحرتو حالدا نو عسى لعبسي جلينا مركاسا لليهي يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا محل قسو قبقبيي إلهي دشينا الرقيب أيوكو يهي ورو إذن إلى لينويا كربو إلهي كاقا جيدا ورهاب لبن قيانا إذا بدرها داد أسو حريصتي إلهي باكاوي سبحانه وتعالى ورحق إذا هداد بحين ويسجوك ورساد أغا أود بضان تابو إلهي كاقا أود بضان سبحانه وتعالى ورساد أقيان تؤقبات أقارسيسو أيو بري إلهي كو عقابي كرا إن الله كان عليكم رقيبا dhowr aayadood oo saas ahaa marka la akhrinaya markii sida loo akhriyo oo gacanta loo geliyo oo uu la tilmaamo in mataqaana oo la tilmaamo inuu ka soo baxo xuquuqadkeedii inta ayaa la soo daba dhigay oo la soo kixiyay meher baa loo qadaraa dumarka marka la meherinayo meher ayaa loo qadaraa oo ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri waaatu nisaa sadduqaatihinna nixla dumarka siiya sadduqaadkooda iyo meherkooda asagoo nixla ah asagoo waajib ah asagoo ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala midkii cawadka u ahaa asaga waaatu nisaa sadduqaatihinna nixla fa in tibna lakum can shay-in minhu nafsan fakuluuhu hani-an mari-an cuna marka waxay kuu cafiso waa waxay intay kuu dhaafto weliba cafiska waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen fuqahada wixii ay kari karta inay cafiso laakiin waxayna cafin karinba weligeedba ilma saarinba weligeedba maba la siininba weligeed xataa lama dhihin intaasu meherkaaga ha waan ku siin doonaa sidii habeenkii loo mehriyey ilaa iyo iminka ayaa laga yaabaa wax uu yahay iyo meel uu ka yimid isi ay tahay inaysan markaa aqaan way cabsanaysaa xataa haddii codsan lahayd oo ay dhihi lahayd meherkaygii aaway waxaa laga yaabaa inay ka cabsato talaaq iyo waxyaaba noocaas oo kale ah markaasa ayadoo u baahan waxaa laga yaabaa saakit inay iska aamusto ay markaa shib tiraahdo marka xaaladda noocaasu ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala ragga aayadahaasoo dhan waxaa loogu akhriyay waa cabsigelin aayadahaasoo dhan waxaa loogu akhriyay waa inay digtoonaadaan waxa aayadahaas cabsida iyo mid kasta taqwada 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 loogu soo celceliyey waa inuu taqi noqdo inuu cabsanaado inuu ilaahay subxaana wa tacaala uga baqo xaaladda noocaasu ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala idan mar allaala marka sidaa meesha loo yimaado oo meesha mtaqaana la yimaado marka waxaa u bilaabanaya asagana waajibaadkii ilaahay subxaana wa tacaala uu dul saaray waajibaadkii ilaahay amray subxaana wa tacaala waajibaadkii ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala arrinta ugu horeysana inta ugu badan waxaa la tilmaamaa inuu meherka yahay meherka haddii dib loo dhiga mashaakil kuma jiro haddii isla markii la siiyaana waa sidii kasii fiicnayd haddii maalin kasta loo cayino oo loo tilmaamo loo carabaabana way kasii wanaagsan tahay sidaa darteed baa ilaahay subxaana wa tacaala axaadiista nebiga uu ku tilmaamayaa maalinta qiyaamaha dadka ugu cadaabka adag ee ugu cadaabka kulul ee ugu cadaabka kulul waxaa ka mid ah ninka inta naag mehersaday meherkeedii aan siin markaana isaga tegay waxay ka mid yihiin dadka ugu cadaabka adag buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam dadka ilaahay uu yidhi anigaa la doodaaya dadka ilaahay yidhi anigaa dadka noocaasa qabanaya dadka ilaahay uu yidhi ayuu markaa ka mid yahay sababtu waxay tahay xoolo oo dhan naagikan ugu fiican oo ugu macaan badan
oo ugu qiimo badan waa meherkeeda. Xaaladda noocaas ah ayuu ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iga cafi waa la dhihi karaa, waa laga codsan karaa ayadoon loo hanjabin, si mataqaanaa wanaagsan wax waa looga codsan karaa. Qaar inta la siiyey inta kale iga cafi waa la dhihi karaa, ayadoon la dhihin way cafin kartaa. taasi mowduuc kale waay, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, fa in tibna lakum can shay-in minhu nafsan, waxa lagu fasiraa waa wixii ayaga tiibnimo ayuu cafiyaan oo hanjabaad iyo saasaa dhacday. Iyo annagu haddii reer hebel aan nahay qiimaba bixinaba wax lagu magacaabo meher iyo saas ay markaa ahayn. Ilaahay aayadda kale muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, falaysa calaykum junaax, korkiina dembi maaha, fiimaa taraadaytum min bacdi alfariida, marka la gooyo oo meherkii la qadaro kadib korkiina dembi ma aha waxaad isaga raalli noqotaan. saasuu markaa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis buu ku tilmaamay, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma, waayo fa ina almar'ata khuliqat min dilac, gabadha waxaa laga abuuray buu dhahay nebiga, dilac macnaha waa feer, wa in acwaja ma fi dalici calaah, feeraha ta u qalloocdan waa midda ugu sarraysa buu dhahay nebiga sal allahu calayhi wasalam. feeraha waxa ugu qalooc badan midda ugu koraysa, midba midda ka koraysa way ka qalooc badan tahay tan ugu koraysa iyada laga khalqay. saa darteed wax kale oo loo hanan karo oo loo samayn karo ma jiro ilaa khayr in loo dardaarmo maahane. dalici calaah, fa in dhahabta tuqiimuhu, haddaad aadood isku dayda inaad toosisa buu dhahay nebiga, kasartu waad jabinaysaa. idan nebigu wuxuu saa u tilmaamayaa waxay tahay ragga inay ogaadaan si ay dhibaato iyo mashaakil meesha uga dhicin waxa uu rabo inuu mataqaanaa la dhaqmo, waxa uu rabo inuu ku hoos noolaado, waxa uu rabo in waxuu rabo uu ka helo inay tahay feer qalooca. feer qalloocda markay tahay oo aad og tahay wax badan baad iclaajin kartaa oo daaweyn kartaa, laakiin waxuba haddaadan ogeyn wax qallooca inay yihiin si wax lagu cilaajinayaa waa ma jirto. sidaa darteed ayuu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam dumarku inay laga khalqay feer qalloocda. haddaad aado oo aad isdhahda toosi kasarta waad jabin buu dhahay nebiga, wa in taraktahu, haddaad ka tagto ood sideeda u dhaaftana, lam yazil acwaj, qalloocida ka zulimayso. taa waa xaq xuquuqaadka ragga lagu leeyahay ka mid ah inay ogaadaan in dumarku ay ka samaysan yihiin ilaahayna ka qalqay feerta qalloocan, oo qallooceeda in laysaga daayo ay munaasab tahay, oon laysku taxluujin in feerta la toosiyo. feer soo qaadab waa toosinaa dheh, saad maanto dhan saas ugu riixaysa bash ayadoo dhahdoo gadaal ka jabtay tiyood markaa arkaysaa, laakiin sideeda haddaad isaga wanaajisatood hilibka ku yaala tartiib aad sideeda isaga cunto oo hilibka dul saaran tartiib aad iska feenato qafaltoosinteeda iyo wixeeda aad iska dayso, taa macnaha wax badan bay badbaadaysaa. marka haddaad isku dayda inaad toosiso waad jabin buu yidhi nebiga, haddaad ka tagto ood sideeda u dhaaftana, lam yazal, ka zuulimaysa cawajka iyo qallooca ay markaa ku jirto. ee fastawsuu binnisaa'i, dumarka u dardaarma. marka xaaladda noocaasa waa xaqa wiilasha mu'miniinta ah lagu leeyahay mar allaala markay guursadaan. riwaayad kale wuxuu yidhi nebiga, almar'atu kadiic, lagama abuurine, waa sidii feer oo kale, in aqamtahaa kasartahaa, haddaad toosin dhahdo waad jabinaysaa, haddaad damacdo inaad ku raaxaysatana istamtact, ku raaxayso, wa fiiha ciwaj, ayadoo qalleecooda qabta toosinteeda iska daaye, haddii dan kaa gasha inaad ku istimtaacdo, haddii dani kaa gasha inaad ku raaxaysato isaga raaxaysa ayadoo qallooceeda qabtaa. saasuu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasalam. riwaayad kale wuxuu nebigu ku yidhi, mar'adu waxaa laga abuuray feer, lan tastaqiima laka calaa dariiqa, wadda maba kugu toosnaanaysaba, waddo ay kugu toosnaanaysa maba jirtaba. saa darteed baa laga yaabaa adigoo wanaajiyey oo laga yaabaa adigoo fiicneeyey, sida rasuulku xadiis kale uu ku tilmaamay, daher haddii loo sameeyo ixsaan oo daqiiqad ay xumaan aragto waxay dhahaysaa, lam ara khayr qat, idan maba ku toosnaanaysaba dariiqo, wadda ay kugu toosnaanaysa ma laha. dhibka maanta jira wuxuu yahay gabdhihii oon toosaynin iyo nimankii oo raba in qoriga gamuunkaasu u toosan yahay oo kale ee naagihii u toosaan mana suurigeli karta buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasalam. lan tastaqiima laka calaa dariiqa, wax wadda ah ay kugu toosnaanayso ma jiro. fa in istamtacta biha, haddaad ku raaxaysanaysa ciwajkeeda isaga raaxayso. ee wa in dhahabta tuqiimuha, haddaad isdhahda toosina waad jabinaysaa. wa kasruhaa
طلاقها. كسرق أنشيقة إجبيتان كان وطلاق أبو داي النبي صلى الله عليه وسلم. إذا فيري قلعنا ولا ججبيي سيدا درت تدبو النبي قلت الماما يا صلى الله عليه وسلم أولي هاي سيدي ذا أدى واي هدار سيدي ذا أدين ويسو أو أتصلها ذا توسي وجبيني سا جبنين كالنبي أشيغا وحيري وطلاقي ذا طلاق مركا لولجي ذا. إذا انت صور لمبا وحو كت الماما يا رسولك صلى الله عليه وسلم حق ويلك مسلم كأهل لقولي يهي إنو يهي إنو أغاذو وحا هوس نول إي وحان أو صوح حريستي أو قريق أجوكت إنا يهين وحق الله عن فير قال الله عضا فير أنتوسين إلهي أنا أغطى لقلي سبحانه وتعالى مركا إن إر قرد إنو النقضو إيو أغاذو وشي مهم آه ومركا لقاي لقاما مرمان آه إلهي وحيابها أو كوكلفي أما أو رقا كما نستي وحاكمت آه وحاكمت إنو عقلقو ذي كامل كاتلقاي لكن دومركا عقلقو ذي ويهي عقل ناقص آه هدي بقول كي بقول لك نجي لها بالليري ناك لا نق لا نق ذم بالهري لهم با كذال بانك أرك دارنا رجع قبل كم إدعى إنك استو اسم ونك سنين أيو النبي جو كت المامي إني فيك هر جراعا سقط دحين أي صرفت الآذان محاك اللي في وحاك اللي في وناقصات العقل معناها إلهي با وحو كرنك سبحانه وتعالى ضد حالة دوذو أي سيدا طهي نبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع أسقو جوغا أيو أمد وعذيي أمد أيو مركا وعذيي نين سحابي وحو يري نبيغ أيان مقلي أو خد بينايا وحو شاقي ناقضي وحشي نبي صالح إياكي قلي وبقلت كجبي فكذبوه فعقروها رسولك وحو يري إذن بعث أشقاها أيدا سو أخريي وحا أصو بحي رجل عزيز عارم منيعكو رهطيقيسة معنى أدب اللعب يجي أنت وحي كدم بي ذكر النساء دمرك ورسولك حسي صلى الله عليه وسلم فوعد فيهن وكوعبيي رق وكلها اللي دمرك رسولك صلى الله عليه وسلم ما لنت وحجة الوداع وحجك أوير إن أنا ندب دم بإسكو أركين بالله جيابا غافل كمان نقل النبي أو ما إلوبين إنه رق دمرك كلها الله إن بضم بكوعبيي فوعد فيهن حق أي لهايان إيو أريموين كي أيهين إيو إنتا صوت نبو أشيغي سوء وعديناي أي وحو يري يعمد أحدكم أحد كي لما أقصد يا حاس كيسا فيجلد امرأته ما جلد يا أو ما قراع يا حاس كيسا جلد العبد سيد أدوانك الله قراع أوكالي فلعله يضاجعها من آخر يومه وحد نعي كرتا إنو مال إنت آخر كيدا أولا جيفتو مركو النبي انت شيغي ولا قسلين امانتوت وي قسلين مركاسو رسولك يري ما وحو كوعديي قسلك اي ضراط كو قسلان هوذا اما اريادا غدال كتيمادا قسلك كو قسلان نينك مركي هو اي كتيمادا ما اسكو قسلا وا مايا تاسو كلو النبي كوانيي مركاسو يري لما يضحك احدكم احد كين محو او قسليا بما يفعل وات سميساني وحد سميسان ما تكو قصد يسين بو يري وإذن أغاية دمانتين ساتهيني حالة داسو قط المامي رسولك صلى الله عليه وسلم ويلك مؤمن كآه حقا كلئي لغو ليه هاي وحي تهاي إنو سن إفراق قصمين قبر مؤمنات آه معنى إنو سن قلوخ كنعين إنو سن وحيابك لكنعين وإن رسولك وحو يري يوسن أحناق مؤمن مؤمنات وإي إنكرها منها خلقا هدي أو خلوخ كنعوه رضي منها آخر أو رواية كلا أو غير غير كي سورالك اغان نقن معناها ميل هدي اي كحن تهي ميل بي كوان اكسن تهي قف بقول كي بقول اه مجيرو بني آدم كان رق اي دمر با سادر تيد با قريهان لسان اي اركيسان قف ام با لغو جوغا الهي سبحانه وتعالى سبب اغان لغا سادر تيد با رسول كوحو ليه هداد خلوخ كن نعضان كدل قاطة ميشات كن نعضين ميشا في عنس كلا قاطة حالة دوان نوعا ناقبا وحلقا يابا إني وحبك كفعنين قريه سن كفعنين نظافت بي سن كفعنين سودوين بي سن كفعنين نحي كفي عنتها إلمها تربية في عن ونظافت دوضا كورقب كوضا وحكال أول لغو شانسانايو أول لغو عشانايو أو قري لغو لجو جنكارو مجيرو إلا إنتا ما هاني إنتا كالتن إنتاها كاقبسو تاكلية فيرس معناها تاسكلية فيرس سببت وحي تهي جيل باسو بحاية إلما باسو بحاية نظيف احترام في عن له هو يسيد إلمها الله تربيه سيف عن أتقان التربيه سي أيا ماشي كسو بحاية وكو وعادي عكرتا إن متقانا إيسان كوفي عنين هذه
مر الله على مركز الباب كسوق شقيلو مركز الباب كسوق شحناق مركز الباب كسوق شعنبها اي بابايجي اي موسك وحاد وضع نمو الففردنا ولا بضاضنا لكن محي كفي عن تاي والدك مرتك كستقوتي مع ذا ما شاء الله ارهي بلا الولي هي هذا لغو اماني اذا الاماني مايو اذا نتمت اذا كنستي اذا وحي سميسي اذيقا شرفكو يشي وهي وحلاه وحلا تجو هبل أم بأقوى نكسن وحلا مرتي هبل بأقوى في عن وحدبك هاي استنوا كاسان الباب بوسن كسو جلي كريم هبينك وحلاقي يا مركو صاد الباب كنت لقى حيره هل الساعة إنه بنان كتاكن هذا بريوتما سوا سحالك أجرة ورولا لي ورسام ما وركم ما كبعد نص ساعة لا بس ساعة مركو تاكن هذا إن لقى فرو رفعت كاجي سكجر دب ملها سبب توحي تهاي وح كلي هو شكل لقبتي أيام مركا كوين هو شكل لقبتي كوين مرك وإن قفك أوجاده محا حالك يهي سيدي لسقوط القاطع ريموينك النبي صلى الله عليه وسلم هبين أم ميمونة لجوجي أيو بحي أيضا وقت الدم بيت هاي وو بحي سو أمقنا أيو يمت الباب كي كحرتي ترماشي أدجرتي كل عبو رسولك صلى الله عليه وسلم بحبا اللي يرماشي أد آدي معناها وحي إسكت من نسي أما سأرينك لا إسكا سميستي أم أريموينك لا قلبي قد إسكا سوى قلي مركاسة اللي يرجع بح نقو من ألا المشاكة تميد آد سأقال قريبو ليه أو أم سيديد كيدا هدان لغو تيرمين ما بحين ميشو تاقي هاي والله ميل مجرنو ليه رسولك والله عبدي أم غلامك أم ويان بنانك كسو رارادين هاي مساتي كداشي سكسو فيرفيرين هاي حالة دي دو واسيدة ماشو تاقيه وبريوتما صلى الله عليه وسلم إلى مركي دنبال لغا فوري مركي وارين لوغو تلقى لي حالة لغا نوع عصا إنو غفكو أغادو ووح لوغو تلقى لي نبي محمد صلى الله عليه وسلم هادو سيدة أها أرين تا أسيدة يلهي ومن باب أولى إن أذيك لوغو قسميه ومن باب أولى أريموين كنوع عصا إذن دلقاتك لغا برتا رسولك صلى الله عليه وسلم أريموين كسوردن وشي لغا مرمان وشي مهم نام أنا وساس الباب نام أنا كردي بحي حالة دنا عسمية ماشي وحلو قط لك قالي أولو بهاي وحي تهاي وحلو بهاي حلمي وحلو بهاي متقانا دلخات وحلو بهاي أريموين فربضن أو نوع عسا سيدا درتيد أيار نمانك مسلمين تا إن بضن وحلق لي يابا وحي تهاي مالها سيدا نبي مركة المامة صلى الله عليه وسلم مركة قفكم هدو خلقكم نوعه رضي منها الآخر محدثين تقاربا وحي كفصيرين هدي خلقو كنعو ها اسكت دلاقو ها اسكفرو ننك لأيا رالي اوغان نقونا ايه سانا مركة اللغو فصيرا لكن تنهر ايا كأوليسن او مركة كفيعان مركة بعدما حالدو سيدا اي تهي ويلك مسلم كحق اللغو ليه وحق النوع اسوحا لغا ربا حلمي يدلقاد لبجبارن او كوادا كبضان او كوادا كزياد سن هذا مركا إلهي أقول لك علي سبحانه وتعالى سببت محيته رجال قوامون على النساء قوام أذيك وحاتها هي كامل أيضا هو ناقص أذيك وحاتها هي قوي أيضا هو ضعيف أذيك وحاتها هي رجال أيضا هو نساء أذيك وحاتها هي قف إلهي ملك إيو ما ملك نكاح إيو عقد نكاح جعنت لوجلي وحق عنت أجوجر ملها عاوة هدي أي دونت إني إسفرت اسم فوري كرتو هدي دونت إني إسكب حدا ما إسكب حي كرتو هدي دونت وحي دونت إني قبطة ما قبن كرتو سبب توحي تا إنت صدنا وحل لغو لزميي سان صوت المعنى يبا أمر كاق إني كو سعطو وحل لغو لزميي إني هوستا دكو نولاتو وحل لغو لزميي أول لغو أمري وحا صدنا إني سميسو نكاحي قعنت أقو مجرو وح قعنت أقو جرام ملاها أذيك بمتقانا حقيق دي نينك رقا أها أذيك بمتقانا وحي تلا أها وحي مامل أها وحي أرنان إلهي قعنت كو قلي سبحانه وتعالى إذن حالات دا سومرك إلهي عبر يا سبحانه وتعالى سيدوك لحجة الوداع عيدو لتاقن يهي رسولك إلهي بمهدي سبحانه وتعالى وانا أماني مركو أماني أيو امتقانا وحسي وعلي يددكي انت كدب وحيري ألا واستوصوا بالنساء خير ألا وكلمة تنبيه وبرارك ورهوي سو جنست أن وحيدين شاقة معنى واسدا نبيغا هوي بويري رقا مركو لهاد لاي ودمرك كلاهاد لاي انت وتنبيه وسو جيدين وبراروجين أرنت لو شيقة أرن وين إني تهي أيا العبرايا مركز يري ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان دمر قوى عوان بو يري عوان قوى أسير وقفال عندكم بكو قفالين حقي آذيسا هدي وحكا استلقو سميه هدي لبكا استلقو سميه مذ إيجا إسي ورقد إذا إسي وحان أهين أو أي سمين كران ملحا
wax kale awood ahoo intaa ka badan ma jira sida tilmaamaya nabiga sal allahu alayhi wasalam. Markaas yidhi fa innamaa hunna cawaan cindakum, agtiina ayay cawaan ku yihiin, khafaal ayay ku yihiin, laysa tamlikuuna minhunna shay-an gayra dalik, uma hanan kartaan waxaan intaa ahayn, waxaan intaa ahayn uma hanan kartaan. waxaad u hanan kartaan oo keliya waxay tahay waa in loo dardaarmo khayrka, waa in khayrka loo dardaarmo buu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam. gayra dalika ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa ceeb cad inay la yimaadaan maahane, faaxisha mubayina ah. fa in facalna hadday sameeyaan oo faaxishadii ay la yimaadaan, fahjuruhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira, wadribuuhunna garaaca darban gayra mubarax, waa garaac aan bar lahayn, waa garaac aan dhib lahayn, waa garaac aan mashaakil u geysanaynin. fa in atacnakum falaa tabguu calayhinna sabiilan, hadday idin adeecaan oo ay dib u soo laabtaan oo qaladkoodii ay gartaan oo ay raalligelin keenaan, waddo kale ha ku daandaansanina. xaashada u diiday iyo intaanaad rabtay iyo waxaad u baahneyd iyo canaantan iyo waxaad u baahneyd saa in lagu yeelo iyo may, falaa tabguu calayhinna sabiilan, alaa wa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, war dumarkiina dushiina xaq bay ku leeyihiin. walinisaa'ukum calaykum, dumarkiina xaq baad ku leedihiin. walinisaa'ikum calaykum xaqan, ayaguna xaq bay idinku leeyihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. xaqa ma aha gabarta keligeed, sida iida xaqa looga raba isagana looga raba buu leeyahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. ayaguna xaq baad ku leedihiin, idinkana xaq ayay idinku leeyihiin. fa xaqukum calayhinna, xaqa aad dushooda ku leedihiin wuxuu yahay buu yidhi nabiga, inaysan firaashyaalkiina ku soo fadhiisinin dad aad u nacaysaan, inaydan guryihiina u fasixin dad aad u nacaysaan. alaa wa xaquhunna calaykum, xaqa ay korkiina ku leeyihiin waxa waaye, an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaajisaan, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, marashadooda iyo tacaamkooda. lacagta idinka idinka badato inaad qaad ku cuntaan ama wax kale aad ku samaysaan ama qabiil aad ku taageertaan aad ku bixisaan, iidan aan waxba loo samayn waxna loo gedin, taasuu ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. markaasuu yidhi rasuulka, an tuxsinuu ilayhinna, waa inaad xaggooda wanaajisaan, waa inaad mtaqaana xaggooda wanaajisaan, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, tacaamkooda iyo kiswadooda. marka aad timaado inaad ogaato tacaamkooda ayee dumarkii ciyaalkii kulli waa isku wada mid, xaaladaa markaa inaad ogaato. marka agtiina saasay asiiro ugu yihiin, agtiina saasay qafaalo ugay ugu yihiin ee wanaajiya buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. ninka lagu magacaabo mucaawiya ibnu xayd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, waxaan iri yaa rasuul allah, maa xaqu zawjati, sawjada xaqeeda waa maxay, axadinaa calayhi, axadkan ay dushiisa ku leedahay. su-aasha uu nabiga weydiiyaaba su-aal cajiib badan ah, wuxuu leeyahay xaqa ay dumarka annaga nagu leeyihiin noo sheeg rasuulka ilaahayo. muxuu doonayaa? wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo, wuxuu rabaa inuu ku dadaalo, wuxuu ku dadaali karo, wuxuu rabaa wuxuu ka soo bixi waa inuu ka cafis dalbado, xaaladiisa waa sidaa. markaasuu leeyahay, yaa rasuul allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi, axadkeen sawjadiisa xaqa ay dushiisa ku leedahay waa maxay rasuulka ilaahayo? rasuulku wuxuu yidhi, inaad quudiso markaad quudanayso, inaad marashayso markaad marasho qaadanayso, waa labo. walaa tadrib ilwajh, garaac hadduu yimaado laftigeeda inaada wejiga ka garaacin buu dhahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. arbaaxyo iyo waxyaaba noocaas inaad ka dayso, waayo waxa ugu dhibka badan bay ka mid tahay wejigoo layska garaaco, xataa laba qofooda isdagaalaysa haddii la arko, ma aha in midkiidkan kale wejiga uu wax uga dhufto, ilain wejiga waa meesha ugu qiimaha badnee qofka bini aadamka uu leeyahay. gabdhaha markay isdagaalaana cijada iyo waxay iska bilaabaan wejiga, xagana waa lasdiidiiraya, taasuu diidaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam. saa darteed buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaadan ka garaacin oo aadan ka tumin wejiga. walaa tuqabbix, taqbiixa maxaa loola jeedaa? waxaa loola jeedaa inaadan habaarin, qabbaxaka allah, iyo wejigaaga allah guba, iyo saan allah kaa dhiga, iyo kaymadooyay waa i dhibtay, iyo intaad ka baxday, iyo taasuu diidayaa nebiga. walaa tuqabbix, ha habaarin, ha qubxinin, ha xumaynin, wax kale mtaqaana oo qabiixa ha ku sheegin. walaa tahjur ila fi lbeyt, waa xaq ninka lagu leeyahay. haddii uu khilaaf dhaco, matalan waa la isgaarayaa, bani aadam baa la yahay,
هدي شقاق يقلاف في ماذنا إن لقها جرين إلا جورج دحدي سماحني جورج دحدي سا أيدو لجوجو هلا كلا آموس ناضو هدي صورة جلي كرتو لكن أنت أضحضو أو نتقن شكمان كاجي إيو سون كاجي إي كبهاجي أبقاضتو أو حق لي أتشقك أدو مركز صون نقط حق لي أتمد جورج صاحب كايس كابول ياش هوتيل كإيو كلي تابو دي ذا يا نبي صلى الله عليه وسلم حل أمبا إيمانا يجورج هكبي حينا معناه سيدا حل أمبا إيمانا يبنان كه آبينا حل أمبا إيمانا يدح جوجا حل أمبا إيمانا ساسو إله جعل سبحانه وتعالى سادرت برجع حق لا أض حق ضرر اللي جوي قانا ما أنت وحواي وحير هدي الله وبحيا وحناق وسكب حي ما يقوم مقيا شري وبا أيوب بحي ما أنت لنا أركين بري مصر صعدة صادم ب ما أنت كحكتا رسولك تاودي ذي صلى الله عليه وسلم حق جبرنا ونك كل أي كل هذا حينا معها حق نك أي كل هذا حتى هدي اللي سقطه حتى هدي وحي ماذا حتى هدي شقاق نعه حتى هدي اللي سلايه حتى هدي اللي سدله غوريك موي ملك لها آذن غوريك ما هنا ملك لها آذن بيري رسولك صلى الله عليه وسلم ولا تهجر إلا في البيت غوريك نحذي سماهانه ملك لها وغا هجرون ملك لها كآذن سادرت يدوى حقوقاتك ويلش مؤمنين تلقوا ليه هاي أي دمر كود مركاكو ليهين سيدو كالي رسولك أساقو آتو أمانايا رقا دمر كواناجيا وعيري أكمل المؤمنين مؤمنين تو حقوط مستران او اكامل بضان ايمانا كو حق ايمانك احسنهم خلقا كو اوغو طبيعة في عن مؤمن غور ميل ديكرا ومؤمن ايمانك سو كامل يهي ومركو طبيعة في عن لي يهي وخياركم خياركم لنسائهم وحقوق اخيار سن متك دمر كو دو اوغو اخيار سن بود هاي رسولك صلى الله عليه وسلم معنى دير با لقب بحيا ميشا سيدي بو أخيار كن نقن كرا وحو أخيار كن نقن كرا ننكا مركو بنانك جوغانا إنو دادك كشرف بذن يهي وكسر يهو لبح او يهي مركا او قريغا سوى قلانا إنو ضعيف يهي عيالك اي اوي ماذان اي كوكور عياران اي كوكور سعدان او هوش قريغا وحكا قبطو او ألابت او وحكا نقو او سررت او وحكا فيديو او قريغا او وحكا حاقو انا نوع اسا خيار كتل ماما ننكا نوع اسا هواي خيار ما اها ننكا بنانك مركو جوغانا نعس نما إيو دقن نما إيو طعفت نما كو جوغا دل نما كو جوغا مر الله لمركو إلمها صوت حكالان اللباحية أما فهذية حرم عذية كان نوع عسى معها قوريك مركو صوت قال شيب واحد دقاقة مالها ما اكتوى عرر يسارت عبسي مهلو يلفت إنستا وايو كو يتوى ناقوت أو نمان كو ذاك هدلا ميد با كو جرتي وحي تيري نينجيك هدان هدلانا اطلقو افريا هدان اموسانا كما بدباداي ميد با وحي تيري وي دقريا مر الله مركان هدلو mid baa waxba uun bay ku sheegtay marka xaaladda noocaas la diidaya oo waxa la raba intaad maqan tahayna in lagu tabo intaad maqan tahay in lagu dhararo intaad maqan tahay la yiraahdo xaqii ku dhacay xaqii ka dhacay maxaa dhibaato maxaa qabsaday marka aad soo gashana guriga farxad iyo reyn reyn ay noqoto ciyaalku ay ku faraxsanaadaan dhex joogaaga xaaladda noocaas aabayaalka gobol kamida waxay yihiin mar alaala markuu saa albaabka u soo galo xataa tixsimo soo galay guriga معنا عبسيدة ايو وحا دبك جيرا ايو مشاكل كميشة يال هوي اسكابة دابة اي متقانا حاس هادش اسكابة دابة اي ويل هادل اسكابة دابة اي المو متقانا اكتي سيماد اسكابة دابة حالة دا نوع عاس ومتقانا وخلق سيئة معنا والطبيعات اضحن والطبيعات خلفسا والطبيعات ادي اضو لبضا رسولك صلى الله عليه وسلم مركو يماذو اما مركو مساعدك جوغا حتى اسقو سجود سن حسن اي حسين انت يماذا بيكوكر عيار جرين بالايري maalin ba asagoo sujuudsan inta yimaadeen korkay ka koreen kuma dabarkay ka saaran yihiin labadooda nabiga sujuudu ku daahay wuu ku daahay wuu ku daahay marka kadib ayuu kor u soo qaaday madaxiisa markaasuu yiri ma waxaad la yaabteen sujuudii aan ku daahay labadan yar yar ba dabarkay iga saarnaa buu yiri inta ay iga dhargaan oo ay dantooda ka dhammaystaan ayaan diiday inaan dedejiyo buu dhahay sallallahu alayhi wasallam inaan dedejiyo bal ha dhargaano marna intay saas u karin buu yiri nicma nicma jamal jam geelkiina ana oo nicmo badan macnaha xadiis saas oo kale ah macnaha wax aad kortaan oo ku ciyaartaan ana ugu nicmo badan saas oo markaa tilmaamaya marka taa waxay tilmaamaysaa lutfi gabadha laftigeeda xaaska laftigeeda inay faraxda loo baahan yahay marka ninkeedu yimaado in allaala inta uu maqan maanta waa faraxsan yihiin oo intuu maqan yahay
مر قلالة مر كشنقرتي سلا مغلو إن كار هالي هي يمد ألو ليه وادبات كالي ما أنا ما حقوق زوجين ما ها وحياب الله قلت لك علي ما ها وحياب إلهي قلت لك علي سبحانه وتعالى منك إلهي سبحانه وتعالى نبي جزم حليه أكمل المؤمنين مؤمنين توحى أقول لما يستن حق إيمانك أحسنهم خلقا قد أقول بعد في عن وخياركم خياركم لنسائهم دمر كودكو أقول أخيار سن أي أقول أخيار سن أمدا رواية كلا وأنا خير من نسائهم أنا دمر ك أه نك إذن هو أخيار سن دمر كبور أي رسولك صلى الله عليه وسلم عائشة مركي لو يمدر يرم حوصا ميا النبي مركو قرق جوغو محي تركان على مهنة أهله أهل كيس مهنة ذا إيا دانتو ذا إيا هوش أهل كو قبتا معناها هي لكو أنا لقو قويا معناها سريرتو وأنا لقو أنا لفراشا معناها وحيابها كستون أبا هنا ونا لقبتا إذا سمع الأذان خرج مركو اذان كمقل وبحى يا صلى الله عليه وسلم وكتجيا هدي سكين وهاي ومده لكو جويني وطورا مركاسو كدقاقي جري صلى الله عليه وسلم مركاس يتري واحد مدابة إن أنا نس أقانبا لبق فوتو إس يقانا ما بأم لينين واي واجب إلهي بايمت سبحانه وتعالى مرك خير خلق الله هدي أو مهنة إهل كقبان عيو هدي هوشي أو قبان عيو رواية كلام حيت المانتي دركي سو نقن جري إيه ما ديك جحما وتولن جري ردي سأسجع مالن جري كبتي سأسجع تولن جري صلى الله عليه وسلم أنت واحد المامي سا متكبر نما لآن إسلا ويني لآن وحيابا نوع لآن ما أنت جلاس بي إيسو ديب كما كرتو حتى دي أملتهاي حتى هدي ما تقانا إيجرنتهاي حتى هدي وحكا الله سمعينا أيو مع ذلك أيو اسكو تاقا يا دركيسا ودقاقا وحكو سوغلا يا كبر نمو وحكو بحا يا كبر إسقاط قاط وحكو إيمانا يا حالب نوع عسأه وجيجيسا ملو دوان كرو وحلوغو سمعين كرا مركا ملاها أخيار ما أهن سيد رسولك تلمامي صلى الله عليه وسلم وخياركم خياركم لنسائهم كو الدمر كو أغو أخيار سن أيا أغو في عمبو نهي رسولك صلى الله عليه وسلم حقا ويلك مسلم قال لغو ليه آدي أدفو أي أبا ذنيا هاي إن بضنبا لغا ربا إنو قرغا قوام النقضو متاقن إله محويري الرجال قوامون على النساء رجا دمر كأيا قوام أه معنا وي سيطرين يعني ayaga maamulaya maxay ku maamulaan laakiin dhowr waxyaabood kow bima faddala allah ba'dhum ala ba'd fadliga ilaahi gobolkood gobolka kale uu kormarsiiyay fadliga lagama wada taqwadii alla ka cabsiga wiilka iyo gabadha labadooda qofkii taaca badan oo cibaadad badan oo ilaahi u dhow oo in badan taqaana ilaahi xusa ilaahi u dhow xataa haddii ka cibaadad badan tahay ilaahi way uga dhowdaa subxaana wa tacaala laakiin fadligan la sheega waa fadliga kamaalka caqliga xoogga quwadda taasaa laga wadaa ilaa uu ka caqli adag badan yahay waa ka karti badan yahay waa ka xoog badan yahay waa ka dulqaad badan yahay bima fadala allah bacduhum calaa bacdin إيوا بما أنفقوا من أموالهم نفقين تأمال كذا كن نفقين بوير إلى سبحانه وتعالى سادرت بو حديث المامي قبلها كو جرسنين حوله وذفرها بضان واي وحاسود دق دقي سيني كبران بورنا هاي رسولك صلى الله عليه وسلم إني كبران أيا سود دق دقي س أدي ولب بضان تهاي مر الله على مرك هنتي إي حول أي تماذا ماشا أو مر والبأي نقطة إن متقانا بيلكي إي وحيابه اللوغو تلقالي أيضو ننكيذ أي مران إنت بضان mar la iskaalmay way jiri kartaa mar wax la siiyay way jiri kartaa laakiin inta badan hadii ayadu wasaaradda ay ka shaqeyso oo bisha marka la gaaro ay saxiixayso mutaqaana warqadii la dhigi jiray folyo baagada iyo waxyaabaha la midka ah oo mar walba adiga shaarkaagii surwaalkaagii waxaagii kulli xageed ay marka jiro ma jirto amar lagugu adeecaba malaha waxyaabo warkaaga lagu yeelo illa in yaro rabbi un naxariistay maahana subxaana wa tacaala marka bacdamay xaaladda sidaa ahay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay bima fadala allah bacduhum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim xaaladahaasuu ilaahay ugu talagalaya subxaana wa tacaala idan sidii loo edbin lahaa iyo sidii lagula mucaamaloon lahaa ayuu ilaahay noo sii tilmaamaya subxaana wa tacaala ilaahay taasuu markaa noo tilmaamaya insha allahu tacaala marka xaqa wiilasha mu'miniinta lagu leeyahay waxaa loogu talagalay inay iska bixiyaan waayo ayagu ilaahay kula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha ayagu ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala xaqa wiilka mu'minka lagu leeyahay waxaa ka mid ah in dumarka aan la garaacin oo marka aan la tumin waa shay mamnuuc ah oo diinta islaamku ay mataqaana aad u diiday marka aayadda qur'aanka ay leedahay wadribuuhunna rasuulkunu oranaya darban gayra mubarix culimada qaar baa waxay dheheen garaacid maba loola jeede naag qof weyn baa tahay in la garaacad istaahishaa in la yidhaahda keliya
marada dirifteed insaan loogu dhaho, cadayga insaan loogu dhaho, war war edeb yeelo qof weyn baa tahay, intaa baa loola jeedaa. Qolaa markaa saatiri. Marka xaaladahaas oo dhan waxay tilmaamayaan walaalayaal, wiilasha mu'miniinta ah xuquuqaadka lagu leeyahay inay bixiyaan inay lagama maarmaan tahay. Marka garaacitaanka habka uu yahay iyo sida haddii ay dhib keenaan loogu talagalay in loo cilaajiyo dhibka markaa yimid, iyo sida ragga mu'miniinta ah mar kasta loogu talagalay xilkasnimo inay noqdaan, oo mar walba loogu talagalay inay ka war hayaan oy ogaadaan intii awooddoodu ay tahay biilkii waxyaabaha la midka ah, inta awooddoodii kartidoodu ay tahay inay bal ogaadaan, iyo wixii markaa la mid ahna, casharada dambe ayaanu ku dhammaystiran doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala, oo fursad noocan oo kale ah Ilaahay markaa na siiyo, balse in badan ragga ha dadaalaano. Maanta inta badan eed ayay saaran tahay. Marka hore dumarka la eedayn jiray, laakiin maanta markii la fiiriyey eedda inta badan waxay saaran tahay waa ragga. Sababtu waxay tahay gabar walba way jeclaan lahayd nin fiican inay hesho, oo ixtiraam leh, oo dulqaad leh, oo dhaqan fiican leh, iyaduna ay noqoto gabar marwe ah oo sidaa amar u qaadata, mid kastuu iska jeclaan lahayd. Way jeclaan lahayd guri iyadu ay leedahay oo ay maamusho, way ka jeclaan lahayd guriga hooyadeed iyo aabbaheed, laakiin aawe ninkii wax dhaqan lahaa. Waa calaamada su'aal. Aawe ninkii qof noocaasi heli lahaa, waa calaamada su'aal kale. Aawe ninkii kasoo bixi lahaa xuquuqaadkii loogu talagalay, waa calaamada su'aal saddexaad. Marka Ilaahay baanu ka baryaynaa insha allahu tacaala inuu xaqna waafajiyo, raggan uu markaa waafajiyo furitaanka xuquuqaadka markaa lagu leeyahay. Inta yar ee noo dhiman iyo dardaaran guud oo ragga iyo dumarka ahna, casharada soo socda ayaanu ugu talageli doonaa hadii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu watacaala aclam.